Todobaadada fooda ee nagu soo haya maxaa ka dhici kara magaalada Laascaanood iyo bariga Soomaaliland ciidamada maamul goboleedka Puntland Soomaaliya oo ka amar qaata garaadada bariga Sool ayaa waxa ay ballan qaadeen inay ku ciidi doonaan fariisinka ciidan ee Goojcade iyadoo ay sida tahay ayaa maalinta beriya wax la filaya in si nabadgelyo ah looga ciidi doono magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool حسيه شيء عيداً كقلب كسيدة كمورية السومالي لان ايا وحل شيء يعني تلابو ين قادي دونان قرشيسان كواسي وانا عيدنا سير رسمي ووغان كرين لنا عاكالي وحا سعداها دغدغاغيو كالدوان كواسي وانا اوود سيدا او سيبوران لحين وحان الله فيلا يا مالماها سو سعدين استوسي دونان عيداً كسومالي لان iyagoo isku dayaya inay ka hor yimaadaan sida oo kale banaystaan wadada isku xidha Garoowe iyo magaalada Laascaanood oo kaalin muhiim ah ugu jirta waqtigan haadirka waxana ay hore isugu dayeen isku xidhnaanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wadada uu maro ee u dhaxeysa oog iyo magaalada Laascaanood inay kala gooyaan hasee yeeshee saraakiil deegaankaasi ka soo jeeday iyo dad u dhashay ayaa waxa ay sheegeen ciidanka qaranka Soomaaliland inay talaabooyin ka soo horjeeda qaadaynin oo uu nabadgelyadooda iyo xasiloonidooda ilaalinayo wadadaasna uu horena u mar jiray dibna u mari doono arintaasi oo ku noqotay waji gabax weyn ayaa waxa ay waqtiga kan awooday isugu geeyayaan ciidamada huwanta ah ee garaadada ka amar qaata sidii ay u banaysan lahaayeen wadada isku xidha magaalada Garoowe iyo sidoo oo kale Laascaanood taasi oo muhiimad weyn u sameeyneysa waqtigan haadirka hase yeeshee ciidanka Soomaaliland ayaanay arintaasi siinaba suurtagal uga ahayn waxana ujeedkooda iyo qorshahoodu yahay maalmaha soo socda inay magaalada Laascaanood ka sifeeyaan ciidamada maamul goboleedka Puntland Soomaaliya oo halkaasii si farsameysan ku yimi iyo sidoo oo kale garaadada ay ka amar qaataan wana u jeedooyin isweydaarsan hase yeeshee awood ciidan marka loo eego iyo sidoo oo kale saanad military oo casri ah waxa haysta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland kuwaasi oo magaalada gudaha u gala maalin kasta oo ay iska horimaad dhacba hase yeeshee dib uga soo noqdo oo ay madaxdoodu amar ku siiyaan iyo saraakiisha hoggaaminaya inay ku noqdaan fariisimadoodii talaabadaasi ciidan meel u qabsaday ka baxay ujeedka ay ka leedahay Soomaaliland ayaa ilaa iyo hadda adduunka oo dhami ku jahwareersan yahay waana qorshayaasha ay saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland kaga duwan yihiin dhammaan dhulka Soomaalida oo dhan ilaa iyo hadda si rasmi ah cid uu og oo aan saraakiishii sameeyay haynin ma jirto ujeedka iyo xeeladaha ay ka sameeyeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ciidanka Soomaaliland waxaan la filayaa magaalada Laascaanood meelaha gacantooda ka maqan ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland inay maalmaha soo socda gacanta ku dhigi doonaan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.